hadda waxaan ku sugannay koos axmed faarax oo ah muwaadin reer somaliland taasi oo muddo ka badan 30 sano dagaalkii aydhaydhkii dhaawac ka soo gaadhay isla markaasina ah qof curyaana oo dhexaadkeedii ku weyday koos waxay sidoo sheegtay ehelkeedii caruurteedii oo ka koobnayd 6 caruura iyo hooyadeed waxay ku weyday dagaalkii state waxay sheegtay inay ku sugnayd magaalada hargeysa caasimadda somaliland intaas waxay la nooleyd waxay qof dhulyaala ma haysan garab cid garab gasha gacan qabata wax siisa dabcan siday sheegtay halka imika waxay kaga soo kacday guurguurasho ma jirto cid gacan siisa amba gacan qabata siday sheegtay waxay sheegtay bisha rabadaan maanta 17-ka inaanay wax biyo mooye aanay ku suxuran oo aanay ku afurin waxay noo sheegtay sidoo kale inay suuqa waxyaaba dadka muslimiinta ay muxsiniinta ka soo urursan jirtay intaanay rabadaan soo gelin balse imika maadaama xanuunkii coronavirus dalka soo galay isla markaasina rabadaan lagu jiro ay u suurto weyday inay dibadda u baxdo waxa ka baxay qoolta daruuriga cunu jirtay isla markaasina waxay dadka muslimiinta ee muxsiniinta ee daafaha dunida ku kala sugan isla markaasina ganacsatada cid kasta oo ka dabaqanaysa oo hooyo garab ay u baahantay oo bil rabadaan waxaa la rabaa waxaynu ka codsanaynaa waxay ka codsanaysaa dadka islaamka in la garab siiyo oo la gacan galo isla markaasina maadaama qof lixaadkeedii ku weyday tahay isla markaasina ay dhiban tahay anigu magacaygu yahay koos axmed faarax aanana qof muwaadin una dhalatay wadanka reerkaygiina aan keligay ka hadhay dagaaladii aan kuna naafoobay dagaaladii dibu xoreynta wadanka aan ku naafoobay jirkaygiina aan xoogaygii aan ku waayay dhaawacay soo gaadhay oo madaxayga soo gaadhay oo neerfo waxay noqdeen 3 faliir oo madaxayga ka dhacay oo 3 faliir markii madaxa diyaaradda rusheysay madaxayga dhacay aan naafoobay oo gacantan iyo adigu qaarka dambaba ay meed yihiin gacanta iyo qaarka dambaba ay meed yihiin kayagii waxay ugu dambeysay hooyada iyo la qof aan walaalnahay diyaaradda rusheysay madfac baa ku dhacay dadan meesha burcay ahayd reerkaygii kaliga baa imika ka hadhay waxtada inaan keliya oo aan walaalahayn oo nus xagga abaan ka walaalahayn baa jiray inankana wuu iga xidhan yahay jeelku ku jira waa la xukumay dabeetana oo ii muceenahay gargaari jiray marka waxa weeyaan xaaladeeda walaal ilaahun baa qiyaasi kara aniguna qofka la xaadka lamaanahay kariyoon baan meelaha suuqa ku yar warwareega ummadda muslimiintaaba kolba waxay taalkooda waxay siisiiya intaasaan nolol maalmeedii ah oon ku noolahay ka reer soomaaliland baan ku noolay kolba waxay soo siiyeen imkana wallaahi bil rabadaan iyaday soo gashay xaaladeedu aad iyo aad bay xun tahay waxaa dhacdayna mar kasta habeenkii iyo marka bil rabadaan iyaday taambiyo ay cunto ay noqdeen oon biyahaas oon ku noolahay marka afturka iyo marka saxuurtaba marka waxa ay walaalahayga reer soomaaliland day tijaarka tahay day madaxda tahay inta muslimiinta waxaan leeyahay walaalo si qofitaal daran baanahay hadla baanahay marka walaal waxaan doonayaa si walaaltinimo muslimnimo diinta islaamka idinku eegay walaaltinimo inaad ay caawisaan waxay itaalkiina ahayd kari karaysaan walaalayaal waxaan ka codsanaynaa qof kasto islaama oo ka damqanaya hooyada dhibanaa muddada 30 sano ka badan dhulyaalka ahayd isla markaasina xanuunka la dariska ahayd in la soo caawiyo waa bil rabadaan insha allah fadliga bisha rabadaan ay leedahay ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala dhulka iskaga naxariista annaan idin naxariiste marka qof kasta oo caawin karaya oo wax u heegi karaya isla markaasina galab siin karaya waxaan ka codsaynaa in lambarada ugu soo hagaajiya.